الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قدوميها قلها شعبك يكحيك نديسة قدوميها أقل كسر يكحيك نديسة guddiga doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xubnaha labada aqal ee baarlamaanka sharafta leh wakiilada beesha caalamka marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay maanta ciidamada kala duwan ee qalabka sida amniga ee Soomaaliya ciidamada kale admis bulshada rayidka ah iyo bahda saxaafadda iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee aan hubno inay maanta naga daawanayaan meelo kala duwan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan rabaa marka horena iska kiin baro. Magacaygu waa Xuseen Nuuno Cabdi. Waxaan nahay dhakhtar ku takhasusay culumta caafimaadka, gaar ahaan cudurrada carruurta ku dhaca. Anigoo wax ku soo bartay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, sidoo kalena sameeyay siyaasadda cilmigeeda ee leadershipka ah, kuna sameeyay darajada PhD-ga ee dalka Mareykanka Minneapolis. Waxaan rabaa inaan idin sheego marka ugu horeysa aniga inaan ku dhashay gobolka degmada Jomaame, laakiin aan wax ku soo bartay dugsiga hoose dhexe ee Buray Jowhar bilowgii waxbarashada. Waxbarashada dugsiga dhexe waxaan ku dhameeyey dhambiyaasina cartan ee magaalada Muqdisho degmada Dharkeynley. Sidoo kale dugsigaygii sare waxaan ku qaatay isla magaalada Muqdisho, gaar ahaan iskuulka Barber Secondary School. Waxbarashadii kadib waxaan soo maray gurmadka qaranka oo 2 sano ahayd. Waxaan soo ahaa booliis ka soo shaqeeyay gobolada dalka, gaar ahaan Baydhabo iyo agagaarkeeda Koonfur Galbeed. Intaa kadib waxaan rabaa inaan soo jeediyo inaan ahay qof siyaasi ah oo muddo dheer siyaasadda ku soo jiray. Waxaan ka soo mid ahaa xildhibaan baarlamaankii 9aad ee uu gudoomiyaheenna kii 9aad iyo kii 10aad buu yahay mudanaheenna hadda jooga. Ma jirto in qofku iska soo istaago halkan isagoo aan sabab u lahayn inuu soo sharaxo xilka ugu sarreeya ee dalka. Aqoon ka sakow, waxaan ognahay dalkeena Soomaaliya waxaa ku dhacay cudurkaas oo soo jiitamaayay muddo aad u fog, laga soo bilaabo 1991 ilaa hadda, oo loo yaqaan nooca kroonikada ah. Maadaama aan ahay dhakhtar, takhasuskiisu yahay inuu daweeyo, waxaan aaminsanahay inaan ahay qofka ugu saxsan, ugu munaasabsan, ugu xaqiiqsan ee xanuunka kan u heli kara cudur. Anoo kaashanaya dhammaan siyaasiyiinta iyo bahda caafimaadka ee meel kasta iga fiirsan soo maanta magacooda ku hadlaya insha Allah. Waxaa ogtihiin dalkan waxaan wax ku soo baranay canshuurtiisa dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga dhexe, kii sare iyo jaamacadda bilowgeedii oo aan ka soo bilaabo jaamacadda Soomaaliya Faculty of Medicine. Waxay ahayd waxbarasho oo dhammaan lacag la'aan ah. Dalku markuu waxa aan aaminsanahay inuu nagu leeyahay xuquuq gaar ah oo dastuuri ah oo ah inaan qarashkiisa dib u soo celino insha Allah. Mudanyaal imar wooyin fakarada waa kala duwanaan karaan. Qof walba wuxuu leeyahay murashaxa higsi gaar ah uu higsanayo oo uu rabo inuu ku gaaro, waxna uu qabto dalkeenan runtii burbursan oo hadda soo kabanaya insha Allahu tacaala. Waxyaabaha xoogga ugu horreeya aan saari doono waxay ka mid yihiin xoojinta
doorka ay ku leeyihiin xildhibaanada laba aqal ee dalkeena Soomaaliya. Siyaasadda kale ee ugu xigta waxa ay tahay inaan ku xijiyo sugidda amniga si loo gaaro nabadgelyo waarta insha Allah. Waxaa ii saddexeeya inaan diyaar aan ku dadaali doono inaanu dhammaystirno dastuurkeena qabyada ah in ka yar insha Allah 2 sano. Waxaa kaloo aan ka shaqayn doonaa arrimaha bulshada, sidoo kale garsoorka iyo cadaaladda, kobcinta dhaqaalaha dalka ee Soomaaliya iyo horumarintiisa, iyo siyaasadeena kale ee ku aadan arrimaha dibadda. Mudan Ali Marwooyin, su'aasha muhiimka aan isweydiinaa waxa ay tahay yaa saldhig ku ah dowladnimada Soomaaliya? Waxaan aaminsannahay xildhibaanada labada aqal inay yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee ay ku taagan tahay dowladdeena Soomaaliya. Haddaba si loo adkeeyo tiirarkaasi waa in la xoojiyo doorka xildhibaanada labada aqal ay ku leeyihiin dalkeena Soomaaliya. Saasna waxa ay muhiim u noqonaysaa inaanu adkeynta dowladdeena. Haddaba si loo adkeeyo xubnaha labada aqal waxa waajib nagu ah marka ugu horeysa mudane Cali Marwooyin inaanu kordhino gunnada xildhibaanadu hadda ay u qaataan mushaar ahaan, in xildhibaanadu ay helaan gunno deegaan ah oo guri ah ay lacag ay ku degaan, inay helaan gunno oo uu xildhibaanka labada aqal ee uu dib ugu noqon doono shacabkiisa ee isaga soo doortay sanadkiiba 2 mar oo aan u diyaarino, inaanu sameyno daryeel caafimaad oo maadaama aan ahay dhakhtar aan si gaar ah isaga xilqaamo. Taasoo ah waxyaabaha ugu muhiimsan, maxaa yeelay xildhibaan sidiisaba ka walwalsan noloshiisa, amnigiisa iyo tan qoyskiisa laguma eedayn karo inuu gudan waayo waajibkiisa dastuuriga ah. Daryeelka xildhibaanka oo ah xuquuq buuxda oo la siiyo waxay adkeyn doontaa midnimada iyo ku tiirsanaanta dalkeena tiirarkiisa oo ku adkaada. Siyaasadda kale ee aan wajahayo oo qodobkayga labaad ah ayaa waxay tahay arrimaha ku saabsan xagga amniga. Sugidda amniga iyadoo aan u ka bilaabayno inaanu tayeyno ciidamadeena qalabka sida noocyadiisa kala duwan, ha ahaadeen kuwa qarsan iyo kuwa muuqda, saraakiilaha iyo meel kastoo ay kala duwan yihiin, waxaanu abuuri doonaa tayo aad u sarreysa oo aad u xoog badan oo la mid ah mid ka horumarsan dalal kale ee annaga dariskana lahaa iyo kuwa kale caalamka ah intii aan awoodi karno insha Allah. Waxaanu abuuri doonaa kalsooni ka dhex dhacda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waan ognahay in xiriir badan uu ka jiray waayadahan dambe. Waxaanu samayn doonaa insha Allah dib u heshiisiin buuxda, ha noqoto oo ka dhex dhexda dhammaan ummadda shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxyada kala duwan oo aan ognahay inay ku kala duwan yihiin xagga fakarka. Ma noqon doono kuwa ku caburiya ama ku shaqeeya ama ay noqoto inaan ku xadgudubno. Wax kasta waxaan ku dhameynaynaa insha Allah dib u heshiisiin. Sidoo kale walaalaheen reer Somaliland iyaga laftigooda waxaanu la furaynaa wadaxaajood xaqiiqi ah oo si shaqsi ah aanu isugu xil saaro, iyadoo la sii wadi doono ilaa insha Allah miraheeda la gurto. Waxaa xiga doona oo ii saddexaad arrimaha ku saabsan xagga dastuurka. Waxaan ognahay dastuurkeena ilaa hadda wuxuu ku taagan yahay qabyo. Waxaan u xilsaari doonaa khubaro caalami ah oo Soomaaliyeed ee ka tirsan labada gole ee aqalka hoose iyo aqalka sare. Haddii loo baahdana waxaanu ku soo kordhin doonaa khubaro kale oo Soomaaliyeed ee iyagu bannaanka ka jooga si dastuurka loo soo dhameystiro
إن شاء الله إن كير وقبضنا لبصنا. لكن أنا أريمها بلشدة سيدا أكتهين نظامك وحبرشو بلشدة أن النمان تدح جوغنة سوماليا وإن النقطة نظام تيسن وأن حوجنو قودهان با دالكا مركز كدب أيا وحا لعدونتا إن النقطة فرع يمال قلين كسافسا جيركا سو سعداء الدنباء إن وصوص فوتسار إن شاء الله تعالى دالكا نقبض لدونا waxaan dhisi doonaa bulsho aqoon leh oo aqoontoodu gaari karto horumar iyo meel kasto ay joogaan oo loogu geeyo sida caafimaadka oo kale maadaama aan ahay dhaqtar si khaas ah isaga xil qaami doono waa ogtihiin dalkeenna waxa ka dhex jira maanta duruufaha aan shacabku ku nool yahay caafimaadku waa aasaasiga ugu badan ee shacabkeena Soomaaliya intooda badan ee kuwooda aan saboolka ahayn oo xoogaa Ilaahay wax siiyay ay u aadaan dalka ay uga baxaan dibadda u aadaan wadamada qaarkood ay aadaan ayagoo ka raadinaya caafimaad laakiin anigu waxaan focus ka saari doonaa kuweena saboolka ah inaanay mar dambe mutaysanin iyo sidoo kale kuweena iyaga dibadda aadana inaanay mar kale mutaysanin laana waxaanu haysanaa dhaqaatiir heer caalami ah oo standardka adduunka ugu sarreysa ka shaqeysa oo abuuri kara ama dhameystiri kara baahida loo qabo in qof Soomaaliyeed oo uu aado caafimaad ahaan dalka dibadiisa halkaas oo waxaan baajin doonaa kharashka ugu badan ee halkaa ku baxo waxaanu abuuri doonaa sidoo kale dhaqaalaha kubcinteeda ayaan ka qaadan doonaa waxaan abuuri doonaa shilinka Soomaaliga ah waa very important gobolada iyo dhan waxaa laga isticmaalaa lacag aan dollarka kaliya ah waa inaanu yeelno lacag annagu aan leenahay oo shilinka Soomaaliga ah mudane arrimaha ku saabsan xagga siyaasadeeda dibadda waxaan ugu talagalay waxaan aad u sameyn doonaa inaynu abuurnin cadaw dibadda ka imaada inaynu abuurno darsoonaad iyo wada shaqeyn buuxda insha Allah ta'ala waxaan marka idinka rajaynayaa waxa tiin xilbanaadii ku dhaartay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala taabkiisa xusuusinteedu waxa ay tahay in alladina yashtaruna bi ahdi Allahi wa aymanihim thamanan qalila أولئك لا خلاق لهم إلى آخر الآية وحن ربكم كسو غوغلينا عتسيغا مودانيال وحن اهي دقتركي سمت بخين لها دلكينا سوماليا وحن رجينا يا ان كلسونيدينا خاصكا يمدين غودكا ايغو اميتان دلك ان شاء الله انت سام كسو غوغي وانا ما سنتين والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته سوماليا وحن رجينا نقول ان شاء الله ومحسن يا مشاهد